إن لله وإنا إليه راجعون صاحب كان عبد القادر محمد مرسول الله ونحرسته وحوها نن ذو قيمة بدن هنتي مركة قفك لقى هاليو سوماليو أنت بدن تاع قفك مركة أو دنتو أي كشيء كيان وناجيسي لكن حن كل شيء سقى أو نولا وناجيسي لقى شيء كيناي أنا إذا عدى مركة نكون بيري 1980 أما كل سجال بقول ستيتين كي أدبو يجوا هري شغدا وسوى كوبلا بفرسمدة أيوه هدنا وريه النقضي وحوهانين وح أبوره وريه ما هين كلية برنامج أما أخيه أما فرسمية لكن وحبو أبوري برنامج عصب وصاري وزارة ورفافين تقيبه هيدنا لما أنتوا دوكا قيب قلي راديه وحوكاها وريه وحوكاها ماركتي فرسمية كان جورنالك وحوكسو قري قرالة ماركتي شيكوينكا وضدك اللي فهم سيه سورة دكالة دول برنامج أيو كسو كردية راديو مقدشو أي كمدي هين برنامج ليرة دلمر وها برنامج اللي قلت لك لدتك قربها تشوجة يدتك جودها تشوجة إن اللي جوده حرسية عدتك هذه سودري جيران ورقي سودري جيران دلمر بالأورنجري وها جري برنامج كله وسجنا إذا عدد جوكت وبيح جرو مسلسلة وقولوا ليه يدي اللي بيحي شكل ياب له هاي سجى يا قابي سجى يا هجاتي وها كلو جانكو سيالله ونحرسته أبوك محمد شمعون وقيبت فرصمة وها نم التلي رج يضمر كشقيان يا وزارة ورفاف أنت ورياشي هذا بعد intii dambe burburka Kenya ayuu markii hore u badnaa halkiisii uu ka waday aqoontiisii iyo meheradiisii dhinaca warbaahinta idaacadii jamciyadda qaroomaha ka dhaxaysa ayuu ka noqday tifaftire waxa uu ahaa nin dadka bara sida wariyaha loo noqdo qof kasta uu soo dhaweysan jiray ama ha noqdo qofkaasi qof isaga la shaqeyn jiray ama ha noqdo qof aan la shaqeyn jiray macallin ayuu ahaa dadka wax bara ama gudaha Soomaaliya ama dibadda intan dambe hadda uu tagay xagga Mareykanka waan la xiriiray waa sheekaysanay mar walba xiriir iyo in la isu keeno dhalinyarada lagu soo raadiyo warbaahintii hore tii dambe ee dadku isku xiraadaan dadku horumar sameeyaan wili waa ku sii sheegaya ma aha oo kaliya warbaahin xagga diinta xagga horumarinkeeda dadka in lagu dhiirigeliyo inay diinta bartaan in diinta lagu dhaqmo arrimahaasi oo dhan waxay ahaayeen arrimo aad iyo aad u quman oo Cabdulqadir ka shaqeyn jiray hal barnaamij iyo labo lagu ma soo koobi karo aniga runtii wuxuu ii ahaa tusaale fiican radio muqdisho wuxuu ka gaaray inuu noqdo madaxa radio muqdisho waxaan ku xusuusinayaa maalmaha kamid ayaan radio muqdisho ugu galay xafiiskiisa baxshada uu yiri baxshadan waxba ku jiray ma ku nasiibsanay ani markaas shaqada laba sanaan jooga markaas aan irahaa waa ku nasiibsanaa baxshadii aan soo qabtay waa furay waxa ku taala ka timid wasaaradda arrimaha gudaha iyo dawladda hoose ku socota radio muqdisho codsi wariye raaca wafdi ballaaran oo ku wareegaya gobollada degmooyinka tuulooyinka fursad la yaab leh ahayd waa aqbalay waxaan ku wareegay gobollada iyo tuulooyinka iyo degmooyinka Soomaaliya iyadoo waliba 28-kii xareeddu ay eegaagto guud ahaan meel walba Ilaahay uu dhulka barwaaqay marka Cabdulqadir wuxuu ahaa nin aan dadka kala jeclayn wanaagooda iyo fiicnaantooda iyo soo dhaweyntooda ogow bini'aadamka Ilaahay waa shuhada waa marqaati ayaan leh hadday dadku kugu sheegaan inaad tahay nin quman nin quman baad dadku haday kugu sheegaan inaan qumanayna ma qumanid ummadu way isku raacsan tahay shakina ma laha arintaas marka Cabdulqadir maxaa ku xusuusanayaa leey waxa lagu xusuusanayaa in la waraad raaco wixii uu sameen jiray isu keenida bulshada isu dumida bulshada in qofka dhibaateysan la taageero waxaan ku sheegayaa marka qof dhinto warbaahintii ka tirsanaa ama daf la yaqaan uu yahay abaabulka oo ka abaabulaya meeshiisa Mareykanka in la isu yimaado dhaqaale ahaan wax la taro qofkii loo duceeyo yacni arintaasi waxay ahayd arintii ugu dambeysa ka wada qayb galnay Allah u naxariistay Cabdullaahi Cali Afrax Afrax yare markii uu dhintay Muqdisho dadkii aad u abaabulay in la xusuusto walaalkeen ayuu ahaa qaybta Mareykanka isagoo jooga isaga iyo nin kale daris ahaayeen Cabdiraxmaan Sheekh Mursal yiraahdo iyo waliba Naadiye Cali Cilmiye waa dadka Mareykan jooga oo runtii ah dad aan la iloobi karin marka Cabdulqadir Maxamed Mursal Allah u naxariisto qabriga Allah u waasiciyo kitaabkiisana gacanta midita Allah ka siiyo